السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل من أحسن ميل الباب جوكتان يسيك استاذ نولا سعوتان هل كانه هو الدنيا 24 واد كلا سعوتان وراركي وقدم بيه عالم كي يسو مالي دا انتبا وحانان هل كان دين كسو قد بين دورنا ورا الحريرة حالة دا ودن كي ثوبيا سيقار برامج كان وحانو قوي اقد دورنا كوح دا تي بي الاف اي دادالة دا يوضوه الى اي حدا وحان سو قادن دورنا ciida moh aad u tira badan oo ay ku soo daad guraynayaan goobaha furimaha oo aan halkan idin ku soo gudbin doono iyaga oo dhamaan dharkii intay dhigteen hubka qaatay gaadiidna meel iska dhigay waxaad moodaa inay hadda isu bedeleen jabhadeen iyo inay gacanta ku dagaalamaan oo qoryaha fudfudud ay wabiyada la gooyaan meelo kala duwan oo buundooyin ay ka samaysteen geeda ah halkaasina waxaad moodaa in ay nimankani go'aansadeen in xaaladda waddanka Ethiopia marnaba iyaga dhinacooda aan lagaga guuleysan waxa kale oo aan soo qaadan doonaa kooxda TPLF beesha caalamka waraaqo kala duwan ayay u dirayaan oo ilaa iyo hadda ay ku doonayaan joojinta xisadda ka socota waqooyiga iyo in wada hadal lagu dhameeyo xaaladda hadda socota waxa ay sidoo kale war ka soo saareen hadalkii madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ee ahaa إن أي دولة ده إثيوبيا أما مدحت الدولة ده إثيوبيا أي سار دونان عنقبتين هذه دقال كل جوجين وايتاسي أو إيادنا أي كهدلين ور أيان دين كهينا وحاكلته أو أن هل كان إذن كسو قد بين دونا إيادنا قضب لحريرة قرقار كبين آدم تيني ماذا أو أي كدائرين أيان ديغان ندو ده إيا حالة ده أي هل كاسيتهي قار كميدان مدحت diimaha ee deegaanadooda gaar ahaan kuwa ee diinta ee kristaanka haysta ayaa waxay iyaguna waraaqo u direen wadamada caalamka iyo dadka diimahaas ama ba madahibta waaweyn ee culimadooda diimaha ay haystaan oo ka mid yahay Pope Francis oo ay ku sheegeen in xaaladda ka socota waqooyiga wadanka Ethiopia gaar ahaan dhibaatada iyaga lagu hayo ay la joojiyo arrimahana loo beddelo wada hadal iyo waliba is afgarad sida ay iyagu hadalka u dhigayaan qodobadaas iyo kuwa kale oo ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa waa 20ka bisha September sanadkuna waa 2020 ku soo dhawaada qodobadaas oo faafasan aan ku bilownay dawladda Mareykanku waxay soo saartay qoraal uu madaxweynaha waddanka Mareykanku soo saaray kaasi oo ahaa in cunqabateyn la saaro madaxda dawladda Ethiopia lana saari doono waxa ka dambeeyay hadalkii bilkan ee ahaa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Mareykanka oo ahaa in aan cunqabateyn dheeraad ah Ethiopia la saari doonin haday dhinacyadu wada hadal bilaabaan taasi oo aad moodaysay inay dhinac shardi kaga xirnayd dhinaca kale tan aad moodaysay sidii loo qaatay hadalka madaxweynaha waddanka Mareykanka in ay rabaan inay xiisadda ka dhimaan oo aysan hawshu sidaas oo dhan u sii gudaweyneen marka la fiiri taas iyagoo ka duulaya kooxda TPLF waxay soo saareen war qoraal oo aad u dheer oo ay ku baahiyeen barta rasmiga ah ee TPLF ay leedahay taas oo ay ku sheegeen inay uga mahadcelinayaan madaxweynaha waddanka Mareykanka inuu cunqabateyno ku soo rogayo dawladda Ethiopia waxa kale oo ay sheegeen in ay uga mahadcelinayaan garab istaaga uu muujiyay dhammaan dadka waddanka Ethiopia iyo sida uu waddanka Mareykanku uga go'an tahay xal u helidda xaaladda waddanka Ethiopia ka taag waxa ay sheegeen in uu loo baahan yahay waddanka Mareykanka gaar ahaan madaxweyne Joe Biden inuu arrintaasi kaga dhabeeyo una go'aano cadcad oo adag uu ka qaato si loo soo afjaro bay dhahayn xiisadda muddooyinkan basi kordhaysa waxay sheegeen in dhankooda diyaar u yihiin wada hadal in lagu dhameeyo xaaladda ka taagan waqooyiga waddanka Ethiopia iyo xiisadda maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa kaliya kuma ka waddanka Mareykanka ay waraaqaha ay dirayaan waxay gaarsiiyeen Antonio Guterres xogeyaha guud ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa waxa kale oo madaxdooda diimuhu ay waraaq gaarsiiyeen gaar ahaan kuwa haysta Catholic-ga ee madaxa ugu weyn Catholic-ga ee Pope Francis oo ay u sheegeen in loo baahan yahay in uu doorkiisa ka qaato xaaladda waddankiisa ka jirta iyo culaysyada soo kordhaya uuna ku bogaadiyo madaxda caalamka kuna guubaabiyo inay arrimahan iyaga wax ka qabtaan si xal loogu helo xaaladda waddankiisa ka jirta waddankooda ka jirta waxa kale oo ay sheegeen in dadkoodii ay macaluul iyo baahi u baabaayaan waxay sheegeen inaysan jirin cid u naxariisanaysa iyo wax gargaar rasmi ah oo dadkoodii gaaray waxay sheegeen in dhibaatadu ay marba marka ka dambeysay si xoogaysanayso maamulka Abiy Ahmedna uusan xal diyaar u ahayn kaliya uu doonayo burburin
horumarinta Ethiopia iyo dhibaatooyinka dadka shacabka. Waxaan doonaynaa in arintaas iyada wax laga qabto, waxaana doonaynaa in iskaashi buuxa laga sameeyo xaaladaha guud ee halkaas ka jira iyo waliba sida ay arintu tahay waa sida ay hadalka u dhigeen oo ay sheegayaan kooxda TPLF. Waraaqaha waxay u direen wadamada caalamka iyagana ee qaar badan oo kamid u sheegeen in loo baahan yahay in ay taageeraan in Abiy Ahmedna ku cadaadiyaan in wada hadal lagu dhameeyo xaaladda hadda taagan iyo waliba dhibaatooyinka halkaasi ka sii socda. Waxay dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia ku eedeynayaan inaysan iyadu wax wada hadal ahaba yaraatee diyaar u ahayn balse iyagu ay diyaar yihiin. Taa beddelkeeda ciidamo tiro badan oo dhalinyaro ayay ku soo aruurinayaan goobaha dagaalada. Sawiradan idin muuqda waa iyaga oo wabiyaal goynaya, hubkii waaweynaa oo dhan intay dhigteen oo qoryaha fudfudud qaateen, dharkiina ay meel iska wada dhigeen ku siyaacaya goobaha dagaalada iyo furimaha. Maalmihii lasoo dhaafayba sidaasi ayay ahayd xaaladda deegaanadani, waxayna halkaasi ku daabulayaan ciidamo aad u tiro badan. Waxay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in ay dagaalka waqooyiga ka socda oo la ismari la'yahay toddobaadyadii lasoo dhaafayba in ay guulo waaweyn kaga gaaraan. Dagaalku waa mid hal meel taagan toddobaadkii lasoo dhaafay. Waagu markuu baryo xabadda bilaabatay, gabalka ayaa ugu dhacahay dhinacyadu marka ay muuqaal ahaan is arki waayaanna waa ay joojinayeen dagaalka. Laakiin sidaas oy tahay guulo lama kala gaarin. Marka laga reebo khasaare jab oo la xaad leh inuu dhinacyada soo kala gaaray, haddana wax guulo ay kala gaareen oo dhul ay kala qabsadeen iyo kala adkaansho midna ma jirto. Kooxda TPLF iyadu waxay wadaa abaabulkii ugu dambeeyey. Waxaad moodaa inuusan wax dadi ku harin deegaanadoodii marka la fiiriyo goobahaasi iyo weliba sawirada laga soo helay ee sirta ah iyo weliba muuqaalada qaarkood oo muujinaya dhammaantood in ay intay rarkii iyo halkii gaadiid iyo wax lamid ay qaadan lahaayeen dameero iyo wax lamid intay raashinkii ku rarteen ay qoryihiina degalka ku qaateen wabiyada goynayaan, halkaasi cid kastoo dhaqaaqi kartay ay ku soo ordayso kuna soo yaacayso goobta uu dagaalku ka socdo, gaar ahaan duleedka magaalooyinka Disai iyo sidoo kale to Gondar amaba labada gobol ee Woolo iyo Koonfurta Gondar oo ah halka dagaalada ugu waaweyna hadda ay kasoo socdo ay ka socdaan ay ku soo yaacayaan. Kooxda TPLF abaabul uma dhimano, dagaal ay qaadaano uma dhimano. Waraaq uu soo saaray Debretsion Gebremichael iyo waxa uu ku sheegay in ay guushu dhowdahay dadka deegaanada Tigreegana dhammaantood la doonayo in ay gacanta isqabsadaan oo dagaalka toos uga wada qayb qaataan inta laga ridayo, buu yidhi maamulka Abiy Ahmed ee deegaanadeena ku soo duulay. Waa sida uu isagu hadalka u dhigay doonayana gumaadka shacabka deegaanada Tigreega. Tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidoodin leh. Maalin wanaagsan.